xarunta wasaaradda shaqada shaqaalaha dhallinyarada iyo ciyaaraha Puntland ee magaalada Garoowe maanta waxaa ka dhacday munaasabad isku sidkan oo ay xilka kula kala wareegayeen wasiirka cusub ee wasaaradda Cabdiraxmaan Ibraahim Caydiid iyo wasiirka hore ee wasaaradda Jaamac Faarax Muuse. Dhanka kale waxa ayna xilka la kala wareegay wasiirka dowladaha cusub iyo wasiirka dowladihii hore ee wasaaradda. munaasabadan waxaa ka qayb galay shaqaalaha wasaaradda ugu horeeya agaasimaha guud ee wasaaradda iyo sidoo kale guddi loo xilsaaray inay ka shaqeeyaan kala wareejinta xilalka. ugu horeyn munaasabadda waxaa hadal kooban ka jeediyey guddiga loo xilsaaray inay xilalka kala wareejiyaan iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda inay ku soo bandhigaan waxa ay wareejinayaan maguurto iyo guurto shaqada meesha ka socota, waxa ay wasaaraddu hanti leedahay, akoonna hadday jiraan, haddii lacag ku jirto, hadday faaruq yihiin, haddii lagu leeyahay wixii gaadiid ee maxaa wasaaraddu leedahay, shaqaalaha maxaa ka hawlgala, dhammaantood intaas oo xogtooda kooban ayaan waxaan rabnaa insha Allah in lala kala wareego wasiirku uu ku wareejiyo wasiirka cusub. Wasiirka cusubna inaan soo dhaweyno oo ombihalfi ama mataqaanaa magaca shaqaalaha iyo guud ahaan wasaaradda aan maaratay haddii aan ku soo dhawayn dhahno shaqadan in Ilaahay u fududeeyo ugu ducayno wasiirka iyaga cusbaana inaan ku dhahno waad mahadsan tahay. Aad iyo aad maaratay dee xilku maalinba qofba iska meerta qofba imaanaya qof kala tegaya. Runtii waxaan halkan rabaa inaan laba qodob ama saddex qodob wasiir Jaamac muddo kooban oo aan la soo shaqaynayay oo lix bilood ah, shaqo badan iyo juhdi badan iyo waxyaalo badan oo runtii ugu tallaabsaday ayaa ii muuqday. Qof ahaan haddii la yidhaaho maxaa ku sifayn lahayd, waxaan oran lahaa waa shaqsi ah aad iyo aad aabe u ah oo dhimriya shaqaalaha, jecel markasta igala hadli jiray ama maaratay aan arko inuu arrimaha shaqaalaha iyo aad ugu maaratay dunjilicsan yahay, sidoo kale inuu diyaar u yahay markasta haddii cid joogay haddii kalaba inuu dadkiisa u shaqeeyo. Faarax Muuse ayaa ka sheekeeyey waxqabadkii uu qabtay intuu xafiiska joogay wasaaradda shaqada shaqaalaha dhallinyarada iyo ciyaaraha. Shaqaalaha ka shaqeeya runtii waa shaqaale hawlkar ah, runtii daacad ah, aqoon leh, midnimadooda iyo wadajirkoodu aad iyo aad u wanaagsan yahay. waxaan isleeyahay muddadii aan joogay oo isbedello waaweyn wasaaraddu ku tallaabsatay, sababteeda waxaa lahaa shaqaalaha ee wasaaradda ma aha wasiirka. marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa maxay tahay shaqaalaha shaqada aadka u wanaagsan iyo guusha intaa leeg. waxaan doonayaa markaa intaana xilka wareejin, dokumentiga xilka aana wareejin, inaan balan yar ka akhriyo maxay tahay waxqabadkii wasaaradda muddadii saddexda sano ahayd mataqaanaa aan joogay. ugu horeyn waxaan doonayaa inaan ugu horeysiiyo barnaamijyada dib u habaynta shaqaalaha dowladda public administration reform. wasaaraddu waxay hormuud u ahayd dhammaystirka iyo casriyeynta qaab dhismeedka hay-adaha dowladda Puntland, taas oo laga gaaray guulo wax ku ool ah. waxaanan ku wareejinay madaxtooyada dowladda Puntland markii dokumentigii noocaasa la dhammaystiray. ilaa iyo hadda runtii dib u habaynta hay-adaha dowladda oo ah in dib loo habeeyo maadaama mandate-ka hay-adaha dowladda conflict fara badan uu ku jiray lana casriyeeyey, waxaa dokumentigaas uu la jiraa madaxtooyada Puntland. waxaana ka codsanaynaa madaxtooyada Puntland maadaama uu muddo yaalay in ay mataqaana ay seexaan, madaxweynuhu seexo. ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo gebagabeeyey islamarkaasna xidhay wasiirka cusub ee wasaaradda shaqada shaqaalaha dhallinyarada iyo ciyaaraha Puntland Cabdiraxmaan Caydiid Ibraahim, isagoo sheegay halka wasaaraddu maanta ay joogtay inay geyn doono meel ka wanaagsan. waa marka horeysa waa mahad ileh ilaa waxaan ka rajeynaynaa inuu nagu xifdiyo meesha shaqada cusub. waa mas-uuliyad weyn, wax sahlan ma aha. dhulkii cirki waa diida, mas-uuliyadii dadka qaada, marka waxa waataa mas-uuliyad wax sahlan ma aha. ilaa waxaan ka rajeynaynaa waa maalin Ramadaan inuu nagu xifdiyo, noo fududeeyo. waa ta horeysa. talabaad, wasiirkii hore Jaamac aad baa u mahadinaa shaqada uu waatay, iyo shaqaalaha shaqada fiican aad qabateen. warbixintii wasaaraddaasaa ka bixiyey dib uguma noqonayo wasaaraddan waxay tahay wasaaradda ka mid a wasaaradda halbowdaha reali maamulka ka tirsannahay uu hogaamiyo.
سيد عبد الله الديني يا أحمد راش مركا وزارة وزارة هالبولواي وحبضان وحبضان قبته وباهنته وأنا من سنة وحقبتك ومغضة أنا وانا سي كده هران هذا الكيغة ما دام وقت وسكعريري هاي وحرب الله وقضوا بنا كسو قبل قبل مركا روا مهسنتين سولوين تأسولويسين جزاك الله لا شرع الواجب وحبضان بس سولوينين وانا سكوري مانين مركا الله وقضوا بنا كسو قبل قبل وحوي يول كان كلنا وجاردان وحن رجينا يا إله دون قعنا سيو ماشى هذا تاجنتها إن استندب ونقول إن هروسي سعته وزاردة أي كل رجينا من الدونا الشقدي ونعسنيد وسدح السنة الصوغبتي إن ما الله قتبه ثم هذا هو أن قانا يبيش قال قديا لكن هو حاسميننا بيش كان كدرينا وجسم يك extension كاسم كدر علينا مركزي أن يقول كان يهرو مركزي وأنه أنا ولا وقظب أيام رجينا إن قاعيش ينتونت ومركزه رئيسي نكان يقول أن نقر يقام بناه نشرع برتانه مدو سكش قيناه برتان واحد من سنة هي سبدل كهرو مركزه رئوامه واسبدل change makes progress وتسبدل كنفتي هرو مركزه كيناه مركز واحد من سنة هي سدوا هرو مري واحد لنام دولة وانغانا و policies, procedures and guidelines وحاسوا نمبا انسكوها بينينا وانقشة غينينا وحيا أرغني وحلقة بدلي كروا بدلينا انت انا وحوايا انيو شغالا كل هذا الدونة موقتها معملين بانكيغا السلام بانكي وقار لي هيا ديقوا انتقين حرومها السلام بانكي انا اللعق ديقان كرتيد بانكيغا adaba macmiil si aad akoon kaaga lacag u dhigatid falna raac tilmaamaha soo socda garaa xidig 886 xidig akoon kaaga bangiga salaam xidig lacagta aad direyso kadibna afargees ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixraac gali lambar sireedkaaga saalka si aad u dhigatid lacagta